dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مقعيق أحمد إبراهيم مداق وحن شريح دون إن شاء الله مادة في سيسكا كارحان فصل كفهم تريقا مركا سيدي معنتي إنه إسكو وغين نقو نقودن بيسي وحي نقودن بي total internal reflection مركا معنتا وحي إنه شريح دون إن شاء الله لايلغي أيان كشاقين دون قيبت هوريح حيصدة قيبت دمان عشر كمين بلابي دون مركا وحو كب اللامي عشر كينو exercise kaas aynu dirnay cool a ray of light ayaa wuxuu ku travel garoobaya travels from wuxuu ka yimi medium kaas oo and the wuxuu doono noqon kara haduu doono glass noqon kara haduu doono water noqon kara and refractive index ka isku xireysa marka qaacidada baan isticmaalayna qaacidasi waxay ahayd sin c oo critical angle ka waxa la mid ahayd 1/n ayaa la mid ahayd markaasi waan ku bedelaya n tiina waan haystaayo en waxa weeyaan n tiiba iga maqan maayo oo waxaan haystaa maxuu aha critical angle ki waan haystaa marka inta subject ee formula hadaan ka dhigno and nt waxay ino la mid noqonaysa 1/sin c ay nt ino la mid noqonaysa and marka sanu kale noo shaqeynaa waxaan leenahay su'aasha koobaad waxa la naga doonayaa inaan soo saarno n marka waxaad haysataa angle ah 45 angle 45 aad haysataa way marka waxaan isticmaalnaa qaacidadii ahayd sin c la mid yahay 1/n way n tii baan doonayna marka inaan soo saarno n tii marka waxa la mid noqonaysaa 1/sin c waxa la mid noqonaysaa marka intaas n tii 1/ xagasha sin 45 marka halkaa jawaabta wixii kasoo baxa answerkaas ayay noqonayaa jawaabteenii marka sinkaas calculatorka waa nabad qaybin doontaa marka halkaas tii koobaad shaqadeedii waa taas su'aasha labaad waxaa la ina siiyay refractive indexki mediumka marka waxaa la dhahay refractive indexki waterku nt waterku waa 1.33 waxaad soo saartaa baa la yidhi angalki refractionka calculate the angle of refraction haddii lightku uu ugu soo dhaco waterka oo biyaha ugu soo dhaco angaladan kala duwan markaasi waa talabaad weeyaan su'aasha labaad tuuga marka waxyaabaan haysto waxaa ka mid ah i xagashii i oo ah tore 24 degrees waxaan doonayaa inaan soo saaro maxay r oo xagashii refractionka ah marka waxaan haystaa sidoo kale n1 oo mediumkii uu kusoo horreeyey ilaysku ah medium ku soo horreeyay ila isku iyo n2 iyo n2 ayaan haysanaa sida halkan ka muuqata
مركب كسوري إلايسكو واترك 1.33 أنت أصلاً أيك سوري وحوب حي إير أو هودي أيوب حي إلايسكو مركب لبادي أن ونوا كواس سد ردد أن ون وحي نوت حي محي 1.33 أن ون وحي نوت حي 1.33 أن تونا وحي نوت حي ون مركب واحد استعمالنا إسنال إسنال إسلو أين أديكسيرنا مركب وا أن ون sin I is equal to n2 sin R. Marka kani waa 1.33 n1 ku sin 24 wuxuu la mid yahay n2 oo 1 ah iyo sin R. Marka meesha sin R ba ka maqan. Sin R. Sin R ba maqan. Marka sin R waxa ay noo la mid noqonaysaa un amba R kaliya tabade. R kaliya waxa ay noo la mid noqonaysaa one point three three ayaal kaasi hayd marka R kaliya waxa la mid noqonaysaa sine inverse of intan 1.33 oo lagu dhuftay sin 24 intaasena lama indho qodno taasna saas lagu shaqeyn iyo takale ku xigta iyadana waa la nooc marka wixii isku nooc ah hal mid oo meenu ka soo qaadanay waan dhaafina marka 53 gaasina waa la nooc su'aasha saddexaad exercise ka waxa la yiri walax transparent material ah walax transparent material ah ayaa waxa leedahay refractive index ah 2 waxa toos tartaa la yiri critical angle marka waa tii imi ko kale waxaanu isticmaalaynaa qaacidada isku xidhisay critical angle-ka iyo refractive index-ka ee ahayd sin c waxa la mid tahay 1 divided by n qaacidada san isticmaalna marka waa ku bedelaysa sin c waxa la mid noqonaysa 1 divided by 2 half half baa la mid noqonaysa markaas intaas ayaa la saaraya inverse-ka waxa oranaysa markaasi critical angle-ku waxa la mid noqonaya sin inverse of half which is 30 kaas oo 30 noqonaya 30 degree ayuu soo baxay critical angle kishaygaas su'aasha ku xigta waa concept waxa la yiri hadii refractive index-ka uu laba ka yaraado imika laba aha haduu laba ka yar yahay critical angle-ku if waa su'aasha san akhriya if the refractive index were less than 2 haduu laba ka yaraado critical angle-ku waa miyuu weynaanaya mise uu yaraanaya marka qaacidadeenu taa ka eegaynaayo formuladii ayaan arkayna marka halkaas aad formulada ka arki kartid ardayo inta iyo c waa isku inverse marka mar haddii isku inverse yihiin intani haday hoos u dhacdo oo ay yaraato waxa dhacaysa c way c weynaanaysa critical angle marka inta uu ka weynaan laha marka waxbaha xifdiin waxna is mashquulin qaacidada ayaan baynu adeegsanayna insha Allah su'aasha ku xigta waa 4 question 4 ka waxa la dhaaman baash la yiraahdo ayaa refractive index-keedu yahay 2.42 waa NT refractive index isbiirka ilaysku uu ku maro vacuum-ka iyo meesha banaana waa 300 km per second hadaba waxaad soo saartaa isbiirka ilayska ee dheeman iyo critical angle-ka dheeman labada su'aalood baan naga doonayaa hadaba waxaynu isticmaalaynaa qaacidooyinkeenu soo aragnay maalintii dhaweeyto marka ka hore isbiirka la xidha isaga waxaan isticmaalaynaa qaacidadii N2 ay ka koobnayd labada isbiir ee isu qaybiyay ay noola kayd n c divided by v taaban isticmaalna eeda eeda taas baan isticmaalna marka waynu ku bedelnaa halka marka si v baa inaga maqano speedka ilaysku dheemanta ku maro marka subject-ka formula ka dhigtid speedki ilaysku ku marayay n vacuum-ka ayaa waxa loo qaybinaya 300,000 xagga sare 300,000 dhigi dusha sare 300,000 baynu xagga ka dhigani ka a waxay noo leegtahay n is equal to c divided by v marka v deeni waxay noo leegaanaysaa c loo qaybiyay n marka xagga sare waxaan dhigaynaa 300,000 kilometer per second waxaan u qaybinaynaa nt
مرکو هذا نگودی کسان نقد دیبو نگونه یا مرکا ایله اسکیم حکسان نقدی هر کیو کتی گی ایو کی میدی تا سواح لیره ده رفلکتیم بریزم مرکا بریزم که هر نسگاشم بود دوی الله حلسو گینه لب دی نهنتی بریزم که دمنا وحیه ای مرکاسی مهی هذا ما کن یوسکی لب دی بریزم وحیه ای محل استعمال هذا با لب دی بریزم محل استعمال لب دی تو سال محل استعمال کن و بهال کد صورت گتن فام تلوگو خود صورت گتن لوی قانه بریسکاب که مرکا کن و بریسکاب که هره مرکا بریسکاب کی لوگوی گچری وحیا به عباس تکل که آسیده مراکیب تقلاد استعمال سوکله آیا استعماله مرکا صادر کیسید قف کی وقت نشیسی لب بریسم بو استعماله یا مرک مرکا مرکو اینا اسکی سوگله و حکم سوگله یا سان خوش هگل 45 و هگل که وی کریتیکال هگل کی گلاس کدیو دوما باهیو دیو کانو کسان لگانه كان 45 كي مش نكسو قليا نعك لما بحيو قف كي إيش يسي أي مركا كوارك يا مركا قف كي نت أبس تكلها كاتهلي يا شيء أنا ممكن بكي كرا أو كار كرا مركا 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 90 قاو إلى يسكو وعدو إن واسيدا ويان مركا بريسكو بكاس الله استعمالا وأهل دي شرال لو يدكسدو أبس تكلها ده يا شيء هذا مركا سي كاقر صون مراكيب تكليو أي استعمالان مركا هل كي مرايدها الاستعمال لها أما اللي يدكسن لها ميرك اللي يدكسن لها أي استعمال استعمالا أو إستجا أيها مركا كفي عن وحنا كجفي عن هي إلا إسكي إستجا ما خسارنا يوم وواحد عاي توت هن ترفيشن جيب جيس إنا تيجي أنا ويسون قطعي سيدوك كلو كجفي عن هي ما لها واحد ليه هذا بلاري الإيميج عمره هذا هاي سميان الإيميج كي مركا موقن ويا ما لها إستجا إن كلا بعد ها بقول يستديتنك إستجا هو بحال كن ليه هذا أما تصور كن كلا بعد ما لها كسي كلار ثانية كان عن استعماله إن واكن إلا إسكي مركو سواق على هالكا وأنا أقول لك أن سيدي مركب هرمان يشجع حقل كون كريتيكال أنجل كي شيء كان مركب تاكو سو قالوا وسمعنا يا وكو سو نقول يا جودي هل كيو كي مديم ولا يسكو سو نقول يا مركب هذه شر على واحد الله استعمال رير ريفلكتر كا أم با جواردي ده ستوب كو قدام به ومركب هذه جواردي وضعته إد إلى يسكي جواردي كا هرمان يكو قبته إلى يسكي وكو سو نقول يا بقول يسديه تنا أديك وكو سو نقول يا سيدا درادة هل كيو يسكو كي مديم وسو نقول يا لين وين عدي بسمي حقله oo total intervention ku sameeyay markaa adiga kugu soo noqdo markaa wax arki karta gaari ka horreeyay baad kartaa wixii ka horreeyay baad arki kartaa waana kaay hadii jar isticmaalaan traffic oo traffic oo shaarar bay xidhan markaa shaararkaas way wulwulaan markaa sababta la wulwulay wax kale ma aha iftiin kale uma imane iftiinka gaarigu ku qabto uun baa 48 soo samay ku soo noqonay haddii aragtay ama aad u baxday bariga ama galbeedko kalena wadooyinka habeenka way iftiimaan oo markaa iftiinka lagu qabto way iftiimaan iftiinka wadooyinku iska ma laha waa gaarigan iftiinkiisi uun baa markuu galo wuxuu ku soo noqonayaa 48 marka adigu siidayso u galaya dhaxmaraya isagii hadana adigu ku soo noqonayaa wixii iftiin buu sameynayaa sidoo kale bisad oo kale isheed oo kale dadweyn ki toosh ku qabato bisad waxaad arkaysaa iyadana isheed waxa ay sameysantay inuu 48 ka soo noqdo ilayskeedii marka iyaduna waxay sameynaysaa inuu ilayska ku soo noqdo isheed way iftiin ayay leedahay marka kuwaas loo isticmaalaa marka application ka prism ka waxa kamida haduu prism kaga gusagaashan diwayo ilayskii oo 90 u diwayo waxa loo isticmaalaa periscope ka baalka leedahay oo kana haddii 48 diwayo waxa loo isticmaalaa baashan diirada leedahay ama binoculars oo diiradaas ayadana loo isticmaalaa marka shay waxaad eegayso deeyeeskii halkana aad shayga deegay halkaas aad dhigaysaa ilayskii marka intu halkaan soo maro halkaas soo maro ayuu wuxuu sameynayaa marka hore 48 haddana 48 labaad oo labada la nisa halka ku jira aya waxay u sameeyseen in qaab 48 ilaa isku soo celiyana saasay marka dibadii ay kugu soo saari karaan dibadii uu soo bixi karta kana waa kaas insha Allah qodobka labaad xisadda ma ku sharxi doona wax weeyaan imika waxaynu in soo sheegney in u jiro wax la total inter refraction ardayo laba shardi ba total inter refraction kale ayaga baahan yahay say u dhacdo qodobka koobaad waa maxay ilaa isku inuu ku soo horeeyo medium density ga badan leh sida glass oo ku dambeeyo density soo yartahay sida air kale qodobka labaadna wax weeyaan ilaa isku inuu ku soo galo xagal ka weyn critical angle ka shaygaasi maro critical angle ku soo galana ilayski dibadda uma baxayo ee wax ku soo noqonaya gudahi waxaanu isugu soo noqon doonaa insha Allah qaybta labaad iyo optical fiber ka sharaxadeeda wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh